habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyaha iyo telefishinka City. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haykal. Qodobada aad ku maqal doontaa warka haweennimo waxaa ka mid ah: baarlamaanka labada aqal ee dalka oo biri cod u qaadi doona heshiiskii laga gaaray doorashada; madaxweyne farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirkii qaramada midoobay; dhalooyin qamri ah oo lagu gubay laguna baabi'iyey galkacyo; guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo sheegtay in qaar ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya guryaha lagu inkaro uureen lagu sameeyo; iyo weliba banaanbax looga soo horjeedo xasuuqa ciidamada Kenya ay ka wadaan xadka labada dal ee ka dhacay Cilwa. Qodobadaas iyo qodobada kale ayaa ku maqal doontaa inta aan ku gudubno warka haweenimo. Hase ahaatee, wasigii oo fidsan. Aan ku bilaabay sida aad hordhac warka ku maqasheen, madaxweyne farmaajo ayaa khudbad dhinacyada badan ka jeediyey ururka qaramada midoobay. Warbixinta waxaa soo koobaya Cumar Yuusuf. Honorable President of the Assembly, Excellencies. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbad sare ka jeediyey shirka maamuuska munaasabadda 57 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska midowga wadamada caalamka ee la isugu yiraahdo qaramada midoobay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, ayaa shirka qaramada midoobay ka sheegay ahmiyadda ay leedahay ku dhaqanka xeerarka qaramada midoobay ee salka u ah nabad ku wada noolaanshaha iyo iskaashi waara oo la isla ogol yahay. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu saameeyey iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha wadamada ku buhoobay qaramada midoobay. Koronuhu ma yaqaano xuduud jinsiyadda rag iyo dumar, sida ay dalalka u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaynu nahay dhibanayaal, sidaas darteed waa inaan helnaa xal wada jir ah oo bani aadamka ka badbaadiya cudurka. Sidaasi waxa yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya. Therefore, a unifying solution must be found to protect. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay in la badbaadiyo nafta dadka sida looga hortago COVID-19, waxaana uu sheegay in koronaha Soomaaliya dib loo dhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu ku dhacay in ka badan 3,000 oo Soomaali ah, kuwa kalena ay weli la ildaran yihiin. Waxa uu ku baaqay in dunida ay iska kaashato dabargoynta dilaaga aan la arag ee cudurka COVID-19. Beesha caalamka ayuu uga mahad celiyey taageeradii ay u fidisay Soomaaliya iyo wadamadii cafiyey deymihii lagu lahaa Soomaaliya, waxaana uu mar kale codsaday in laga cafiyo Soomaaliya deymaha lagu leeyahay iyada oo loo marayo hannaanka sharciga ah ee deyn cafinta. Ugu dambeynna, madaxweyne Farmaajo ayaa madaxdii shirka ka qayb gashay u sheegay in loo baahan yahay in dunida laga badbaadiyo COVID-19, waxaana uu walaac ka muujiyey in cudurkan uu saameyn ba'an ku yeesho wadamada saboolka ah ee soo koraya oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Treatments currently in development, we can permanently reverse the deadly impact of the. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Dad ku nool deegaanada dhaca xadka dalalka Soomaaliya ee Kenya ayaa qaatibil ah ka taagan ciidamada Kenyaana oo beegsanaya xoolaha deegaanka. Warbixinta waxay noo soo kaway Maxamuud Daacad. Banaanbax loogu soo horjeedo dil loo geystay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool deegaanada ku teesan xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya oo ay dilaan ciidamada Kenya ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana dadka deegaanka ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado xasuuq iyo dabargoynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Weyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada, hadday dal iyo dibad mid baynka kasoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa wixii yaalla waxay indhaha ku hayaan weyne. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan waxaad dishay ciidamada Kenya oo si bareerad oo kasse u dishay oon kama ahayn.
مرحوم كاس إلهي بقى نجرا وان أجنائي سياسة مجلين الله ونحرست وان ندى اللي يروح الله باتين جرد إبراهيم قوليد آذن قدوميها الدقمد العال واقع قبل كجذو أيا شيغي إن للا أيهي ميدتك سدح قف أو حول دقطاء أو كجرو آباها دالي مرحوم كميتكي سلاح لي هذا كل جيس ما مغنى صدح قف أو كلا مغنى نكا ميدتك أنا شلي قربتي أيا لصوها لي شلي قربتي بها لصوها لي صدح قف أو كلا نوا مغي دولة كينيا نوا لو داغني حلوة ده دولة ده بعمر جوالات كجوب الله وحلوة ده إلى دولة فدرالية وقف كان هذا وميت كسادر كيسان حق دار الوجود لي ذات كلام أي مقيه هنا وعد هنا محجر هذا عم بشيء هنا هنا إذا ما دولة كي يجلي ويا عدا أو كي دي أفا ويا عدا هي تاسي هذا دوان أي أهد مركي حلوان كتر سن بارلمان كصومالي خبتين شر جرائد ويقصه هرجيدا حسوق عيدا ماذا كينيا كجي سنين حتى لبضا دل وصومالي كينيا محمود عبد راضيها تلفزيون كسيتي مقتشو مال نمد بريا وحا لغو غدا ان برلمانك لبضا اقلي دالك اي وعدايا هشيسكي دورشي مدحا دالك اي غارين عمر يوسف ايا سوك هوايا حلبان هذا لبضا اقلي برلمانك صوماليا او مدو او اللحي مران سياسة داد لحري رميل مارين تشارعي ذا قاري دالك ayaa lagu wadaa in maalinimada birita ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 26ka September sanad 2020 ay meel mariyaan heshiiska siyaasadeed ee Muqdisho ku dhaxmaray dhawaan madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada heshiiska ay meel marin doonaan ama ay diidi doonaan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa ku saabsan heshiiskii laga gaaray hannaanka doorashada dalka ee sanadaha 2020ka 2021ka fariimo loo diray mudanayaasha baarlamaanka labada aqal ee dalka ayaa lagu sheegay in sagaalka aroornimo xilliga geeska Afrika tirsi taariikhaydka miilaadiga 26ka September barqanimo sabti ah ay u codeyn doonaan xilibanada labada aqal heshiiskii doorasho oo ha ama maya mid un ay ka soo bixi doonto fadhiga bari ee labada gole laga ma sii hor dhici karo balse waxaa la saadaalinayaa in ay meel marin doonaan baarlamaanka si looga hortago muddo kororsi ay la timaado xukuumadda hadda jirta inkastoo dhinaca kalena uu jiro walaac kale oo ku saabsan inay la timaado muddo kordhin marka loo eego xilliga dhiman iyo shaqada taal oo aan isku dhigmin war iyo dhamaantiis kulanka berri ee baarlamaanka labada aqal waa rajada mucaaradka madaxweyne Farmaajo oo muddo kordhin ka cararaya iyo rajo xumi beesha caalamka ay ka qabaan heshiiskan oo aan ku saleysnayn doorasho qof iyo cod ah oo muddo ay ku bixinayeen malaayiin dollar balse noqotay halbacaad lagu lisay Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho dadka ka shaqeeya guryaha ee loo yaqaan jaarida ayaa sheegay in mar qaar loo geystay tacadiyo la xiriira galmada oo ka hadalkay muddooyinka loo hadalhayay warbixinta waxay noo soo kabaysaa Baxsan Bilal kama atumina ay gurugu jooga midka qabsan ay gurugu jooga waa kuwa sadda si ay diida gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwan Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in tacdiid joogto ah lagu hayo haweenka jaariyadaha ka guryaha yacni ka shaqeeya isla markaasina aanu jirin diiwaangelin la socod iyo dabagal lagu hayo arrinkaas haween badan oo la uurayay oo lagu inkiray ilmaha inay aragtay ayay sheegtay dhinaca kalena waxa ay ka hadashay kiisaska kufsiga ah ee ka dhacaya Muqdisho waxa ayna dalbatay in loo wada kaco sidii looga hortagi lahaa tacdiyada joogtada ah ee ka dhaca Muqdisho qof walba wuxuu wataa isaaf markuu gurigiisa galo askarigu wuu baxaa laakiin mas-uulku ma oga meeshuu yahay guriga dhexdiisa wuxuu ku isticmaalaa goob waxaa kaloo jira kuwo la go'aamusane guri walba waxaa jooga jaariyadii shaqaale إن أمتي وعند السنة إن أمتي استجبع ترى يقبطه أدي العكس اللي يجيزه أدي له قصده فهنا لما نقول اليوم تبطيه أي جوغان لغو استعمالي لغو صرف ميجي حتى أنا أن هذه الكرنة بناك الله سطورة لي بناك أي كلاكي وحا أنه وآن أرغنه كبقوا يتبرا درهان وحتى أنت يجيزه كرسي موجود تنبري يكدع يجيز ماذا كاران لبدي يريد الشجر كاي
ونصدق وجوده وحاجه بقى حبيبته في ماده بعد ما دوله خيره كتبنا هوايه للولاده واول حلو قصته مع الدائره تاس سي اي دي لما نبدا بنايه سي اي دي اللي كرسوها هذا والبيبارياش اللي لجوه وحرمنا الى ويتينه وهي ما هيان قبض قبض كان ضرر حكومه تاعي لكن هو تنبيه والبنايه محكمه الملك اللي جايه تبقى الناس بينايه مين تقول تقصد هذا افعل الاثنين وإذين يسوون اللي يسوونه وقت ما قابل أنا من دوري الاستعمالي مستحبي لا سكر إلهي لا كده ما قابل أنت مركز ترابطة لقوة الكوديك يا أنت أوشاني ولا تجيناري لما أنت وحكتني بسيطة كان عسل سيارة ما لا أدوى وين علق يقبل للروكة تبلا يقانا السنة قوابها اللي يقانا تبقى السنة اللي يقانا هدين لذا اللي يقانا لما هو تلغ مدوما هذين مدوم في مالين عد قفوا وحطونا مقاتلة الوينكرا وحرب أمركا بيت إسلامكا وحاقي تقبطو هدان مدفولي صوب نسيل البيني وأين الإشاء فمالين العبسة تنيني كالعبسة مالي هذا الكجواهر بارقة بيا إيمانيا حيل مقدش أي كدا عين مدوين كي يقدم بيي تعديو كدنا دمر كي عرورتا بحسن إبراهيم عبد بحسن بلن رادي هي اتفاق الستة مقدشو سعيد جامع قرشين وكم تاه سياسيين تدالك سيدو قلنا أهب دوميكو حقين كهي عدد تلسو جيدين تدالك ايا شاقي ان فرمشيادة داويكا عافماد لغو إيبيو اي دالك إنا يهين غوبسي توس أهلغو إيبيو دراغسكا يعني وحيابها ماان كدوريو او هالسكو اهنالوشا كومنان سومالي اه او خبتمي استعمال كدراغسكا وحا اغبان انا فرمشيه مي لغي ايليا انا تهي وحا ماان دوريه نوع يهي وحا لغو تالي انا عوشكو مسكاح دا مروحا نسان يلا السيا ايا قفوية قابا مسكاح يسو قاقاتيني سو ربا قورقانك هلا انو قاقاتيو لكن مسكاح دا فيكا قد عايسا حوالها يدوز امك لدوانا مرك مسكاح دا ايكا من كم ولا محي أهلي وتشجك وهواين الشقي وأنت ما حلاقي يا إنه سيد على تلمام اليوم إنه إن بدل مسح يسوع أنا تشوفه ولا له بليس كتشوفه ما تغيب له وقت على طمرة ولا جاي يا إنه حتى بعشر ملك ملك استك شيء إذا أنا حتى إنك شيء فكر إن لا يضعه وحنس أنا وأنا سنير حرونا هان إلى أن حلا حق نبأ ومحيطها وطنك هلا بالبج أنت وحبا الله يسكوه يستع وحن نوع نومه وضيع ركضها والمحال هو جارية عدنا تظن ولين وهذه أنت مخاطرات كون مضي وحقف أو بعوض في استعمالي وح تهم وتشرب محل تابو قال لي يا خش كان جونه كسر تجا لا يلا حن تجا ده يكسر تجا si business aad ah soo dega marka waxa rabnaa inaynu helo war masuulta galeysa si aqoon si heer tan adeer si heer waxaan ahay fiis iyo caafimaad wada jir ahaan iyo xarunta talisooyin soo jeedintu inaan aragno mar kaliya waxa aan joojin hadduu taa qaabka kale ee la dhisay century waxa hadda si awo on COVID-19 iyo hawl baan laga xirtay isagoo waba kala oranaya xaqaba hadduu qaafku sidii u furnaan jiray u furnaan lahaa ee dadka maanta waxba kama hareenba waa hareen agaad waxaan ka hadlaynaa waa waxaan yaro la xulxulayay waxa la cabayay magalaysa marka waxaan u aragnay kiis kasta oo dhacaya booliska ka hadli doona kiis kasta oo dhacaya in mukhaadaraad ugu dhex jiro adan khaatan tirin hawlan la hadiraan kiisas ka soo aanad xeer dhinaca kale waxa uu xusay in ay jiraan ganacsato iyagana ka ganacsada maanka dooriyaha oo si joogto ah ugu soo dajiye dalka waxana uu tusaale u soo qaatay taabuugo isticmaalkiisu ay u badan yihiin ardayda iyo da'yarta kuwaasi oo sheegay in ay u cunaan ama ay u isticmaalaan fududeynta imtixaanka iyo shaqooyinkooda waxa qorayna in maxuu ahaa qaybaha dhiman sida maxay ahay sharciga daawada sharciga daawada ma jiro sharciga daawada daru tii maxaa dhacay waxa uu ma in la keeno
waxaan qabaynayaa aan soo biyaanay xidhig inkastoo shaqa jirib aan isku xiro daalkaa ma garanaysaan mataqaana waa taabuu xalay baa waxaan rag waxaa la sheegi ma dhab ah halaan soo iiyey naftooda maysa iyana waxaan usoo iiyey sida loo heli karayo soo aad gala sadaga waxbaan ka qaana taliyaa markaan suuq ayaan weydaayay baalka madami baa hadda haddaan dadka tusoo wuxuu yidhi wax hadda sharci ahoo loo hayaa oo daaweyda waa rutis ma jirto waxaan u baahannay marka in sharciga la xoojiyo sii daawada in la geeyo maxay ahayd ay baarlamanku ogolaadaan oo madaxweynu marka kusoo saarsada isku dhafto oo ay ku soo xado warfaafinta rasmiga abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyahay telefishinka city jawhar isla wararka qamriga ayaan ku jirnaay galkayga waxaa lagu qabtay dhalooyin qabri ay ku jiraan oo lagu talagalay in lagu bedelo maanka soomaalida warbixinta waxay noo soo koobay mar kale maxamuud daacad booliska galmudug ee magaalada gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay gaari ay ku camirnaayeen dhalooyin qamri ah oo laga dejinayay guri ku yaala gaalkacyo kuwaas oo loo geeyey gaalkacyo kasameynta kharashaad dadweynaha degmada gaalkacyo gaashaala dhexe qaasan sheekh doon cali oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka mudug ayaa sheegay in shacabka gaalkacyo ay ku caawiyeen booliska helidda xogta la xidhiidha qamrigan waxay naga gacan siiyeen inaan gacanta ku soo dhigno waxaan wada shaqayn ka dhexaysa bulshada iyo booliiska oo mar kastaba bulshada gaalkacyo u taagan mar kastaba inayna siiyaan farmashinada aan ku helayno waxyaalaha noocaana aad baan ugu mahad celinayaa waxaa warbixin nagu soo gaartay habeen waqti dambeyo ay tahay in la dejinayo bahashan oo lagu dejinayo guri ka mid a magaalada gaalkacyo dadweynaha oo diyaarsanaa u diyaarsanaa inay ilaashadaan dhulkooda iyo ciidanka u diyaarsanaa inay gacanta ku soo dhigaan waxyaalaha noocaana kadib markii aan ka howlgalnay waxaa noo suurto gashay inaan gacanta ku dhigno wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi oo tagay halka ay booliiska ku gubayeen qamrigan ayaa sheegay in guud ahaan ay ka hortageen falalka la xidhiidha qamriga iyo dhulboobka ka jira deegaano ku teesan galmudug howlihii caadiga ahaana la hayo in haddana lagu sii daro in daraagiskan iyo maandooryahan tirada badan oo runtii yacni dhibaatada uu geysan lahaa ay muuqato yacni inta qof oo inta ku saamowda daraagiskan ama khamrigan cabta dhibaato bulshada u geysan lahayd waa la qiyaasi karaa intay leegyihiin waxaan rabnaa kol dhow in howlgal qorshaysan uu degmada hobyo ka dhaco oo arrintaas iyo arrinta dhulka boobka dhul boobka ku saabsan intaasoo hadda kool ayaa igu soo dhacaysa oo laleeyahay dhulkii dowladda iyo kuwo kaleoo dhul shacabba degmada hobyo waa la isku haystaa ama waa la dhisanayaa marka arrintaas arrinta degmada hobyo waa waxaa weeye shaqooyin badan baa ka bilowmi doona waana magaalo muhiim noo ah marka taliska qaybta waxaan runtii ku baraarujinayaa in halkaas howlgalka halkaas qayb ka mida loo weeciyo xijibinta dhalooyinka qamriga aragooda kuma cusba indhaha soomaalida waxayna su-aasha tahay maxaa loola yahay in tallaabo muuqda laga qaado ganacsatada ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya maxaase ogolo ka dhigay hay-adaha u xil saarin arrinta badeecooyinka dalka soo galaya ee ku sugan degadaha iyo garoomada maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city muqdisho halkaas ayaan ku soo aqbeedna warka habeennimo raadiyaha iyo telefishinka city waxaan ila socodsiina anigu cabdicasiis haykala waxaa dhanka kamera iga qaabinaysa xafkii maxamuud daacad intaan warka agtiisa kale ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.